siyaasi Axmed Muuse Yuusuf Choole oo kamid ah siyaasiyinta da'da yar ee ka soo jeeda gobolka Sool wuxuu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool isagoo soo dhaweeyay mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Soomaaliland ay ka wada guud ahaan ba gobolka sidoo kale wuxuu ka hadlay culadaha deegaanka Tukaraq waxaana Puntland uu ku eedeeyay inay ku dagaalamayso dhul aanay lahayn waxa loo baahan yahay dhalinyarada gobolka Sool la dagaal gelin dhalinyarada gobolka Sool waxa loo baahan yahay in looga faa'iideeyo waxyaga horumar u ah oo iyaga ayahooda iyo mustaqbalkooda ay dani wajirto laakiin ma aha qori loo dhiibo waxaanu ogsoonahay in dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ay Puntland u geysatay dadka ku dhaqan gobolka Sool 20 sano ayaa la leeyahay Puntland waxa ka tirnaysay meelo ka mid ah gobolka Sool haddana waxa laalay waxa ka qabatay ma jirto degmada Boocan laamiga waxa ka jirta 14 km 30 jeer ka badan bayna Puntland dhex dhigtay tani haddana waxa ka qabatay ma jirto marka Puntland horumarka gobolka Sool bulshada ku dhaqan Soomaaliland u qabana soo ayay ka soo horjeedaa mise dana kale ayaa kale arrimaha horumarka mashaariicda gobolka Sool ka socota waxaan ogsoonahay in xaaladda horumarineed ee gobolka Sool ka jirta aad iyo aad boqolkiiba boqol ay wanaagsan tahay iskuulladii jaamacadihii ceelashii laamiyadii wadooyinkii kuwa qabsoomay iyo kuwa haatan gacanta lagu hayaaba inay jiraan haddaba bulshada kale laa saxaalad waxa loo baahan yahay ayaa bulshada gobolka Soolba inay ka faa'iidaystaan horumarada gobolka ka socda oo aysan dhegaysan dadka ka soo horjeeda horumarkooda siyaasi Choole waxa dhanka kale uu ka hadlay hadal maalinkii shalay ahaa ka soo yeeray hoggaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galeen oo ahaa inaan lagala tashan ciidamada Soomaaliland ee gaaray deegaanka Tukaraq waxaan shalay Choole arkayay Cali Khaliif Galeen magaalada Laascaan oo shir ku qabtay shirkaas oo kaga hadlay dhowr qodob ay ka mid ahaayeen inaysan Soomaaliland kala tashan Tukaraq deegaanka la yiraahdo qabsashadii ama la wareegidii ay la wareegtay mudane Cali Khaliif Galeen waxaan leeyahay horey waxaad u sheegtay in ay Soomaaliland ilaa iyo caday in la qabato heshiisna wada gasheen maxaa maanta keenaya inaad tiraahdo nala kama tashan Tukaraq madaxweynaha golaha wasiirada golaha baarlamaanka golaha guurtida wasiirka arrimaha gudaha janaka ciidanka qaranka waxaan leeyahay ku daba fariisan maayaan inay kala tashadaan Tukaraq waxaan la soconaa xadka Soomaaliland inuusan wali dhaweyn siyaasiga ayaa sheegay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool inaysan diidanayn xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hase ahaatee shacabku ay ka soo horjeedaan maamulka gobolka Sool loona baahan yahay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ama ka cadeynayaa bulshada gobolka Sool ku dhaqan inay yihiin ama ay ka mid yihiin dadkii doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo codkooda siiyay soo saaray taageeray weli garab taagan waxa loo baahan yahay inuu madaxweynaha dareemo dareenka shacabka reer Laascaanood dhammaan xukuumaddu ay arrinta khilaafka gobolka Sool ka jira ay si qoto dheer u indhaindhayso waxaan la soconaa in xaaladda gobolka Sool dhowaanahan ama midooyinka la soo dhaafay ay marar dhaceen xoogaa rabshadaha uma arko anigu rabshadahaasi inay yihiin kuwa Soomaaliland lagaga soo horjeedo laakiin waxaan u arkaa kuwo lagaga soo horjeedo maamulka gobolka Sool waxaana leeyahay waa in isbeddel lagu sameeyaa maamulka gobolka Sool haddii la doonayo in bulshadu isla jaan qaado mudane madaxweyne bulshada reer Laascaanood waa kuwii adiga ku doortay waa kuwii codka ku siiyey waa kuwii ku garab taagnaa ilaa haddana ku garab taagan waxaa lagaga baahayay mudane madaxweyne inaad adiguna dareentid bulshada reer Laascaanood tabashadooda waxaanu ogsoonahay oo xaqiiqa ama in badan bay noo muuqataa inay jiraan khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Sool haatan ka taliya iyo bulshada reer Sool Xamse Cabdiraxmaan Axmed Xamse Darwiish TV-ga caalamiga ee Kalsan Laascaanood